وتهي داو ديال انت سياد ان كغسر نقن هسه سياد كوم معان كل ده هسه مكل دعان عاوا ا مري جرتي سن رن هسه سا مركا يير ليغتي جدي غودن كودا راحيسننا وانا نغم هاد علينا فنانين هلكن اسكو سو هوشاي سي اي مانتا ايدنكا فرحه سنه عصب دين لا وداغان وكوخده الدور يا كوخده اعاده يا وليبا فنانده فردوس او مركا سيدنا قبل حالك رال جلنتينا اي رينتينا طبعا بالمركنا وحين دب هدنا وجلاعينا dhan kalma suugaanta xagaas caawo ka shidan toona laga daaleeyne waxa garabkayga midig fadhiya fanaanka daad yar waa Cabdiftaax markaasii maxamed ee Cabdiftaax ku soo dhaw telefishinka badcas ee sanad guurada sanadka cusub ee 2019 munaasabada lagu dabaaldegay on dhawe walaal anoo fursadan sanadka jidiga faa'iideysanayo anigu mahadcelin aan taa barnaamijkan ugu soo azumteen waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Haaji Ismaaciil Margeele iyo marwadiisa xadra maxamud xayid waxaan jeclaynaa xanka salaama umada nabi maxamed meel kasta ay joogto koronaalkayga maxamed jaamac duale waan salaamayaa dhamaan gruubkayga hal doorna waan salaamayaa fanaaniinta soomaaliyeedna waan salaamayaa anaguna adigaan ku salaamina heestadnu sidii imkana war ka qaadnay heestadnu heeskan qaaday waxa la leeyahay alla qiimo badanay alla qiimo badanay marka inaan badu heesisa way gabadh baan haysaa kale dablum bay hadan ragnaayo haysna dablum baa loo haysaa magaran oka marka ereyada waxa sameeyay abwaan abnawas lahanka waxa sameeyay macallinka boosis waxa sameeyay waxa ka salaamaysagna iyo abnawasba miisiga waxa sameeyay ciise eelay oo salaamayo adkuna waa adiga adiga xabadadu haysaa sidoo masraxaal idin ka raba ku soo dhaw
Bal an yare qabo bi alayla abtay ku qabo